xildhibaan dayb xasan axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida somaliland ayaa ka deeriyay qiimo korodhka ku yimid isku beddelka lacagaha shilinka somaliland iyo dollarka oo maraya heerkii ugu sareeyay waxaanu xildhibaanku baaqay kala duwan u diray banka dhexe ee somaliland iyo ganacsatada ugu baaqayna oo sheegan haddadkooda danyarta ummadii danyarta ahayd ee somaliland aad iyo aad bay u liidataa aan abaarta dibadda ka dhacday mooyaan abaar kala sixir bararna way jirtaa oo ka dhacday Soomaaliland aan abaarta sixir bararkaana imka ugu daran hadaba waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliland aan wardadkiina una xariista waliba waxaan leeyahay kuwa shirkadaha ee dollarka ka ganacsada dollarka kuwa ka ganacsada shirkadaha ee sarflayaasha ah ee waliba shirkadaha waaweyn kuwa yar waxa ma lahayn iyagu ma xukumeen waxaan leeyahay oo nu soo jeedin laha war waxa yeeshaan in Soomaaliland 25 sano jirtay 25 sano 25 sano imi kamaraysa waxaan leeyahay oo idin soo jeedin laha war sida aabaanka shicibka ula shaqeeyaan hadda shicibka tiin iyo niman kale ag raaysay ganacsatada war banka Soomaaliland la shaqeeysta waxaan leeyahay bankana anu soo jeedin laha maalin dhaweydna waan sheegay aan waxaad sixir bararkiisa kale lagu jabin kari waa waxaan fikri ahaan iyo maskaxaan iyo qalbi ahaanba yani ray ahaanba aan soo jeedin laha in uu furo qayb dollar ah oo dollarka haduu isagu 600 iyo konton yiraahdo ama 600 yiraahdo daa umadu isagay wax ka sarifanaysa waye boqolkiiba 80 lacagta soo gasho banka waa lacag shaqaale aan haduu shaqaalahana ninkii ama xildhibaanahaado ama cid kasta haade ama wasaarada haade wixii qaadanaya dollar ama wixii dollar qaadanaya dollar ku siiyo wixii cash qaadanaya cash ku siiyo waliba brash na ka sameeyo suuqa oo sarifa dollarka aan waxa uu isagu ku sarifo haduu xataa 400 ilaa 400 ba suuqa hoggaan u noqonaysa kala xildhibaanku wuxuu ka hadlay siyaasiin hore u aaminsanaa mabda'a Soomaaliweyn balse haatan ku sugan Soomaaliland oo sheegay in caqabad ku yihiin siyaasadda Soomaaliland isagoo xildhibaanku ka hadlayna wuxuu yiri ninka qadiyada Soomaaliweyn sitaa inaan Soomaaliland wax ku sheegin madaxweynaha waxaan soo jeedin leh mudane madaxweyne dalkani adaa ka masuula adiga lagu doortay aan ninka doonaya inuu sidii xamar ka dhigo Soomaaliland ee sidii xamar uga soo array doonaya Soomaaliland noqoto ee Soomaaliland ma jirto dahaya ee aan todoba bixin ee shaqo ka qaba kullay madan madaxweyne ugu dambeyntii xildhibaanku wuxuu ka hadlay abaaraha xoogan ee ka jira dalka Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.